dadka aan excesska meelaha kale u heli karin inay imaadaan oo u dhib yaraysaan ood ku mahadsantihiin. Tii dhexana way shaqaynaysaa. Waxaa kaloo diyaar oo xarun kale diyaar la gobolka Banaadir. Marka ay hoob cabdullaahi awe iyadana waxaan rajaynayaa insha allahu layska caawiyo gobolka Banaadir iyadana xarun kale inay ay waxay diyaar u yihiin inay halkaas from tomorrow caawa shir baan ka soo baxnay hadda oo golaha wasiiradu ay lahaayeen runtii waxaa joogtay hay-addan oo sodma iyadana waa joogtay guddoomiyaheedii waxaan farnay inay xarun kale oo saddexaad in laga sameeyo meeshaas maxaa jira dad fara badan baas ayaa halkaas access u lahayn baa jira oo dhinacaas kale ayaguna wax badan ka qabanaya anigoo u hambalyeynaya runtii kuna ammaanaya ardayda qaybahooda kala duwan oo ay ardayda jaamacadda ummaddu kow ka tahay iyo ardayda kale ee soomaaliyeedba go-aan waxaa la gaadhay beri laga bilaabo saddex beri fasax ayaa la gelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha waxaana loogu talagalay in ay ka qayb qaataan maamulka iyo macalimiinta iyo ardayduba gurmadka dadka soomaaliyeed loo fidinayo inay ka qayb qaataan ayaa loogu talagalay waxaa kaloo haddii la yidhaahdo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan oo dhan ayagoo hay-adaha u socda ay imaan doonaan xarumahan oo kale ay imaan doonaan waxa ay ku tabaruci doonaan wixii loo baahdo wixii qarasha ay awood u leeyihiin bay ku tabaruci doonaan dadkooda walaalahooda iyo hiiliyahoo la garab istaagi doonaan haddii la yidhahdo dhammaantood ayay wasiirada ay hormareen hay-ad walba ciddii madax wayhay ayada hor socoto dowladdu lacag bay ku deeqday oo lagu caawin doono dadkii soomaaliyeed maxaan ku dhahaa dhibaatadu ay meesha kasoo gaadhay haddii ilaah yidhaahdo tallaabooyin kale oo runtii amni iyo tallaabooyin kale oo waxyaabooyin fara badan runtii lagu qabanaya ayay xukuumaddu qaaday waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii ku geeriyooday meesha sanee xalay madaxweynuhu uu ballan qaaday ayadana dadkaas agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tebin waalidiintood waxaan la garab taagannahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii ilaah yidhaahdo dadka dhaawaca waan aragnay intii aad u samayseen gurmadka ee tagtay waa tageen inta kale ee jiiftana waa laga warhaynayaa guddii heer wasiira wasiire ah iyo gobolka ka kooban gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay marka bit by bit bay ula socon doonaan xaaladooda say tahay haddii ilaah yidhaahdo waa lala socon doonaa marka dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo layska kaashan doono shacabka soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqayaa runtii dadka soomaaliyeed marka koowaad dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay khawaarijta haddaad rabteen nooca yihiin in laydin fasara haddaad rabteen midabkooda haddaad rabteen waa kuwaas xalka keliya ilehen waa inaan la dagaalanaa xalka keliya ilehen waa inaan iska xoraynaa sidaa darteed dagaal baa ku socda markaan furumihii looga soo adkaaday sidaad idinkuba ogtihiin oo bannaanka looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha soomaaliyeed ee ilmahooda ku karsanaya inay yaanyada ay iibsadaan ay iibiyaan ayay ka aargoosanayaan marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka soomaaliyeed waa loo aargudaya dalkana go-aan aan kasoo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoray marka xanuun baan maraynaa shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda waxyaabaha inaga soo gaaraya waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan ku noolaano waddankeenna oo aan qarax lahayn waddankeenna oo aan dil lahayn waddankeenna oo aan meeshaan rabno si xora ugu socon karno ugula noolaan karno innaga oo awood u leh inaan adduunyada la simanno innagoo awood u leh in xukuumaddu ay bixiso waxbarasho iyo caafimaad iyo inay infrastructure iyo dhaqaale iyo horumar inaan gaadhno haddii ilaah yidhahdo intaba waxaa caqabo ku ah khawaarijta dhammaan shacabka soomaaliyeed ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan waxaa la rabaa inay solidarity iyo isu hiilin iyo isgarab qabasho inay yeeshaan inay ku soo daysadaan dhallinyarada yaryar ee saacaddan soo jeeda ee jaamacadaha dhigta ee u diyaarsan inay caawa dhan usoo jeedaan kuwii maantoo dhan gabdhaha soomaaliyeed ee maantoo dhan biyaha iyo raashinka yaa ayagu jeebkooda intay kasoo gadaan qaybinayay oo dhaawaca la garab taagnaa iyo dadka tabaalaysan in lagu daysado
هيئدها أي كم ديهين ده هيئدها هذا هل كنت هاجن أردن ورنتي أيه أنا وحنا أردن قبطي إلى حد نتاجن ونتاجن إني عاود نتاجن هذا إني وأديك عن دتك هذا إني كده يسدان كوا بريب لابن دهنا نخاطيرتا وأنا مانيا ويمهتين لكن مركب وحنا كعصنا إني فلنتير موجيان كوا برايفت كله وحرجين إن إني برايفت كذا كقابل عن دتك ولا هذا يكده وين sometimes na inay yimaadaan oo meelaha qaliin ku jira ay yimaadaan oo volunteer noqdaan oo ay sameeyaan ka codsanayna Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet